xanuunka ma kuna waa xanuun kamida xanuunada waxana loo dhaadhacinaya loo dadajinaya xarumaha caafimaadka ilaa iyo xarumaha caafimaadka qofkii iska ladan tekniikiisa qaadan karaya waxa lagu xiraya xarun caafimaad baa lagu xiraya MCHD baa lagu xiraya kale dumarku marka ay communications ka uurka yeeshaan laftooda waxa ku dhaca disruption iyo psychological waxa ku dhaca disruption baa ku dhaca marka iyaga laftoodu inay laptop lagu tababaro umulsada iyo nurse joogta xarunta caafimaadka xaaladda caynka soo kala inay fahmi karto oo dabadeedna daawada ku habboonada siin karto waxaanu markaas la eegnay dhulal badan baanu isla eegnay waxaanu ka maarmi weynay cusbitaalka iyo cusbitaalkan inay isku dhowaadaan saddex waxa weeye qofka marka xanuunka kale ee guud uu ku dhaco waxaad u baahanaysaa in dhakhaatiirta cusbitaalkan joogta inay u timaado marka hadduu ka fogaado waxaan meel kulul mar walbana gaadiid baa loo baahanaya oo lugta way adag tahay laakiin halkan waa la soo koros karaynaya duminta kare lahaasaya waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada fadiisa iyo marka waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah sheermaanka boordka maxaan ku dhahdaa qaybta maanka caafimaadka maanka gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka waxyagu waanu soo nimoon waanu isla egnay dowrkii dhoweyto dabeedna halkaasay naga fadhiisata ya marka waxaan jecel lahay isaguna inuu ahaado cusbitaal wanaagsan oo casri ah oo la jaanqaadi kara cusbitaalada kale adeegii loo baahnaana si fiican waxaan ku dhahday ay ugu sahasho oo ay dhismo ahaanba xataa u baahan yahay inuu yeesho ventilations fara badan yeesho securityga la hagaajiyo nadaafadiisa iyo dhismihiisuba ay qofka soo jiidan karaan oo qayb ka ah daaweynta qayb ka ah.